Berri baa waxaa jiri jiray dabacayo diin. Waxay ahaayeen saaxiib isjecel oo meel ku wada nool. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa abaar soo wajahday dhulka ay ku noolaayeen, abaartii oo sababtay inay gaajoodaan. Dabacadii ayaa waxay ku dhahday diinka, nakeen diinow aan isaga guurni dhulkan oo aan raadsano dhul barwaaqaysan. Waxay go'aansadeen inay isaga guuraan dhulkii ay ku noolaayeen. Kadib way isaga tageen dhulkii gaajada ahayd. Markay cabaar socdeen ayaa waxaa ka hor timid labo waddo, midna ay caddahay midna ay madowdahay. Dabacadii waxay mooday in waddada cad ay fiican tahay. Waxay istiri, yuu diinka kaaga hormarin. Markaas ayay diinka ku tiri, aniga waddada cad ayaan ka baxayaa, adigana waddada madow. Sidaas ayay diinka ku qaadatay waddadii madoweed. Halka dabacada ay qaadatay waddadii cadeed. Cabaar markay socdeen ayaa dabacadii waxay heshay guri jajaban oo meel kasta ka furfuran. Halka diinka uu helay guri cusub oo aad u qurux badan. Maalmo kadib ayaa roob xooggan yimid. Dabcadii oo gurigeedii meel kasta ka furfurnaa ayaa roobku meel kasta ka soo galay. Markay gurigeedii biyo soo buuxsameen oo ay qoyday, ayaa waxay go'aansatay inay diinka u tagto oo ay ka sasabato gurigiisa quruxdii badnaa. Waxay soo aaday gurigii diinka. Markay timid ayaa waxay ku dhahday, diinow, gurigeyga kaa fiican, sababtoo ah gurigiga dhan walba wuu ka furan yahay. Hadduu cadow yimaado, dhan kastaan ka bixi karaa, laakiin adiga gurigaaga hal albaab bas ayuu leeyahay. Hadduu albaabka cadow ka soo galo, meel kale aad ka baxsan kartid ma lahan. Diinka wuu ka diiday, wuxuu ku dhahay, kuma bedelaayo gurigeyga. Dabcadii waxay ku tiri diinka, hadduu cadow ku soo weeraro, caawinaad ha i weydiisan. Markii habeen noqotay ayaa dabcadii inay buurta fuushay ay u qeylisay sidii cadowgii oo kale, oo ay ka nixisay diinkii. Markii waagii bariyay ayaa diinkii inuu u yimid dabaco oo ku yiri, haye, waan ogolahay inuu galbada guryaha.